ku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waqtigoo kooban awgeed mar labaad waxaan u hambalyeynayaa mudane cabdiraxmaan sheekh xuseen oo buuggan qoray marka saddexaad maxay tahay qeexidda naafonimo ama dadka u saaxiibka ah naafada maxay tahay qeexiddoodu qeexiddu waxa weeye naafo waxa ah environment ciduu ciilay deegaan cid uu ciilay unbaa naafo ah naafo looma yaqaano caalamka qofka indhahala iyo qofka lugahala sababtoo qofka lugaha indhahala ina barailkii buu yaqaanaa luqadii ay dadka indhahala wax ku qori jireen sida cabdiraxmaan sheekh xuseen iyo ragga lamidka dadka dhegahala ayna waxay yaqaanaan sign language-kii luqadda lagu fahmi jiray dadka adimada ka naafada ahina waxay leeyihiin accessibility-gii ama nidaamkii u sahlayay inay koraan dhismayaasha sidaas awgeed waxaan soo jeedinayaa oo adkaynayaa in laga saaro meesha caqabadaha dadka naafada ah haysta ee ka haysta koridda dhismayaasha oy ku jirto xafiisyada ay korayaan dhammaan wasiiradeennu dhammaan mas-uuliyiinteennu waxay saaran yihiin fooqiyo dushood dadka naafada ahina ma kori karaan macnaheedu waxa weeye dadkaas mas-uuliyiinta ahi waxay egskluud gareeyeen waxay sooceen adeegii ay u qabanayeen bulshada qeyb bay ka sooceen taas iyaga ayaa naafonimo ku tilmaamay waa la odhan karaa saas awgeed waxaan soo jeedinayaa in dhismayaasha la hagaajiyo madaxweynaheennii hore mudane axmed maxamed maxamuud siilaami wuxuu qoray waqraqo digreeto ah oo uu ku amrayay dhammaan dhismayaasha dowladdu inay noqdaan wax loo yaqaano accessible buildings ama dhismayaal la wada kori karo dadku wada kori karaan waxaa jira xagga waxbarashada dhalinyarta naafada ahi iskuullada qaar markay galaan ma sii diyaarsana nidaamkii ama waxbarasho loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyadu ay ka wada qayb qaadan karaan sidaas awgeed waxaan xoojinayaa in la xoojiyo iskuullada baraylka lagu bartay ee dadka indhoolayaashii wax ku bartaan iyo in la kobciyo iskuullada sign language-ka lagu barto labadaana waan xoojinayaa intaa haddaan dhaafo cabdiraxmaan sheekh xuseen lama odhan karo waani qof naafo ah sababtoo ah waa qof qabanaya dhammaan shaqadii aynu inagu qabanaynay sidaas awgeed ma laha teetalka naafonimo waxaan aqaanaa cabdiraxmaan waa halgamaa weyn oo usoo halgamay dalka kan isagii saaxiibadii waana nin aad u maskax badan waana nin caqli badan ilaahay waxaan ugu ducaynayaa inuu ilaahay u barakeeyo dadka naafada ee kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dhiiradaan inay qabtaan shaqooyin badan oo ay qaban karaan golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyihii wuu cudur daartay inuu yimaaday ahayd waxaanu qaadaynaa 100 buug baanu qaadaynaa biidnillaahi alkariim waxaana rajaynayaa in dhammaan kasoo qabigaasho ay buugta wada iibsadaan saynu u dhiirigelino aad baan salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah.